wuxuu muuqdaa inuu yahay qalab yar, balse waxtarkiisa ayaa muhiim u ah nolol fara badan, isla markaana wuxuu badbaadiyaa dad badan oo halis ugu jira inay geeriyoodaan. Automated External Defibrillator, oo loo soo gaabiyo EAD, ayaa kan sanadihii dambe aad loo isticmaalay. Waa mid si fudud loo qaadi karo, waxaana laga helaa meelo badan oo dadku ay ku kulmaan, ama sidoo kale waxaa laga helaa goobaha caafimaadka. Sanadihii dambena wuxuu ahaa kan ugu badan ee aad gasha lagu hayo goobaha yaalo, maadaama ay suurtagal tahay in daqiiqadiiba hal qof u baahdo. Waa mid fudud miisaan ahaan, waana la qaadan karaa, waxaana lagu badbaadiyaa dadka marka wadnuhu si kedis ah u joojiyo qaraaca. Isticmaalka qalabkan yar ee loo soo gaabiyay ED iyo sidoo kale habka loo yaqaan CPR cardiopulmonary resuscitation ayaa kuu dib soo celin kara qaraaca wadnuhu markuu istaago, taasoo keenaysa in qolku dhiiggu uu sidiisa hore u soo noqdo, taasoo dhiigga la gaarsiinayo maskaxda. Haddaba ugu dambeyntii, maxaad ka taqaanaa qalabkan yar ee loo yaqaan AED ama Automatic External Defibrillator mid yaalla goobta aad ku nooshahay?